kulan waan daawadayaal halkana waa Soomaaliya Live Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeena aan kugu haynana waxa ka mid noqonaya isla xisaabtankii ugu cuslaa oo ka dhax bilowday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirada qarkood oo su'aalo adag laga waydiinayo waxqabadkooda hadaba qorsho culus oo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dajisay siyaasiyinta xilalka haya halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyay qodobada kale wararkeena aan kugu haynana waxa ka mid noqonaya Cali Shabaab oo sheegay in ay dishay talaya sare oo ka tirsan ciidamada Uganda hadaba ee weerarka lagu dilay saraakiishan halka uu ka dhacay iyo hadallada culus ee isdhaafsanayaan dawladaha Uganda iyo Soomaaliya ee ku aadan qasaaraha ka dhashay weerarada ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan halkan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee weerarkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya kulamada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo koram la'aan u baaqanaya markala dood culus oo ka taagan iyo xildhibaanada oo fariimo adag hawada isku marinaya ayaan halkan aan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya xildhibaano iyo masuuliyiin horey kaga tirsanaa dawladda Soomaaliya oo si la yaab leh kaga falceliya hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbe Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen hadaba siyaasiyiintii uu kuraasta kaga soo diiday baydhabo oo markana ku maadeysanaya Lafta Gareen iyo waxa uu ka tabanayo ayaan halkan aan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya dawladda Ruushka oo ku dhawaaqday dalab cusub oo markaas ay soo xireysay kadib heshiis uu dawladda Saudiga ay kaga baxday hadaba maxaa ka jira in dagaalka Ukraine oo Saudigu si taas u farageliyay markaas Ruushku uu tilaabo adag ka qaadanayo daawada muuqaalkana dugso gaarsiin shaar gare nagu soo biiray qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba la xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino adigoo wixii fikirkaaga Saliim kana nagu la wadaagaya qaybta hoose ee commentiga haddii aynu ku bilowno isla xisaabtan culus ayaa waxa uu ka bilax bilowday xukuumadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib tilaabooyin uu qaaday iyo sidoo kale su'aalo adag oo la weydiinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bilaabay kulamo muhiim ah oo la yeelanayo wasaaradaha si uu ula xisaabto markaas waxyaabihii uu qabsamay ballanqaadkii ay horay u kala seexdeen dhinacyadan iyo waxyaabo kale kulamada isla xisaabtanka lagu furay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu markaasii mas'uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyay waxqabadkii iyo sidoo kale ballanqaadyadii ay horay u kala seexdeen ee la xiriiray waajibaadka wasaaradda iyo shaqooyinka bulshada loo qabtay mas'uuliyiinta markaasii aan mashruucyada wasaaradda gacanta ku haya ayaana markaasii kulanka uu la yeeshay ra'iisul wasaaruhu waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii uu qabsamay sidoo kale waxay la wadaageen waxyaabihii aan filinayo sidoo kale caqabadaha siyaasadeed iyo fikirkii farsamo ee haystay iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu mid mid su'aalo u weydiiyay mas'uuliyiinta markaasii mashruucyada gacanta ku hayay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada inay noqoto mid ka mid ah markaasii wasaaradaha ugu shaqada badan sidoo kale loo baahan yahay in laga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara lagana shaqeeyo sidii mushuqmaasuq looga dheereyn lahaa bulshada adeeg daacadnimo ku jirta loogu qaban lahaa Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu faray in wasaaradani ay markaasii aan qaadan tilaabooyin la taaban karo sidoo kalena ay sameeyaan isbeddel cusub iyo sidoo kale waxyaabo badan oo markaasii bulshada caafimaadkeeda ka shaqeynaya ugu dambeyntii waxa uu markaasii si gaar ah u faray wasiirka ma inuu xaqiijiyo in hawl kasta ay ugu fasho xilliga lagu talagalay si markaasii looga shaqeeyo xasiloonida iyo tilaabooyinka mudnaanta leh ee loo baahan yahay in laga fiirsado waagaag daawadayaal waxa la socotaana wararka ee Soomaali Live Media qaybi hore warka ayaa daawanaysana markaana hadii aan eegno xubno ka tirsan Al Shabaab ayaa war cusub ka soo saaray weerarka toddobaadka hor ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose taasi oo lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin magaaladaasi ururka Al Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ADMIS gaar ahaan kuwa Uganda kaasi oo markaasi ay sheegeen in uu qayb ka ahaa ciidamada halkaas ugu sugnaa gaashaan la dhaxa ayaa la sheegay markaasi darajada uu hayeenahay taliyaha markaasi qaybna uu ka ahaa guutooyin kala duwan oo ciidamada Uganda oo ku sugnaa magaalada Buulamareer sidoo kale waxa ay sheegeen weerar kale oo ka dhacay deegaano kale oo lagu magacaabo Golweyn iyo Baladul Aamin in markaasi lagu dilay ana xubno kale oo ka tirsan ciidamada Uganda kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ADMIS waxay sidoo kale sheegeen in markaasi ay kooxdu soo bandhigi doonto sawirada meedadka taliyahan ee ay sheegtay inay dishay iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay Buulamareer Cali Shabaab ayaa horay guulo waxay kaga sheegteen weerarada halkaasii ka dhacay kuwaas oo sheegtay inay ku dishay
إلى بقول أن صدّن يتدبّر أسكري أو كتر سنة عيد مدى يوغاندا شجع شدّن ما هانو سيد مركز أي شجع أن مت صح ما دام إلى مدى حبنانا حقيقيا إن ترادو أنت سي أي كيرتاي هذا الكسو يري مدى حونا هالدولة يوغاندا يوير مسفر يسوق أم غضي أنا وسي هذا كجع رسي هاي وحيا بها مركزي هالكاسي كان عية اللابو ينك عيد مدى سلاج قاضي إن أي تهاي مدو حش نما أيان الشجع كنتر يا أفر أسكري إن لو قد لا يورك هالكاسي كان عي سيد kalna dawladda Uganda ay baaritaan ku wada shaqaaqooyinka iyo tilaabooyinka kala duwan ee markaasi aan al shabaab ay kula kacaan ciidamadooda sidoo kale militaryga Uganda ayaa markii ugu horeysay qiray in qaar ka mid ah askartooda ay markaasi u gacan galeen al shabaab kadib weerarkaasi ay dagaalyahanadu markaasi ku qaadeen saldhigooda military ee ku yaala magaalada Buuramareer sargaal Soomaaliya oo codsaday markaasi in magaciisa aan la sheegin isla markaana warbaahinta qaarkeed la hadlay ayaa sheegay in al shabaab ay qabsadeen ugu yaraan 3 gaare oo ka mid ah kuwa Uganda kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhigan si sahlan ay ku suurta gashay in gacanta dawladda uu ka baxo si kastaba ha ahaatee weerarkii magaalada Buuramareer oo dhacay 26kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday mid ka mid ah weeraradii ugu qasaaraha badnaa ee ka dhacay markaasi gudaha xariiqaha ciidamada aadmis ay ku leeyihiin Soomaaliya madaxweynaha Uganda ayaa hore u sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen xubno tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi isla markaana dhibaatooyin fara badan ay ciidamadiisa ka soo gaareen waxa marba marka ka dambaysay si xoogaysanaya tilaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha ay ku godinaysay dawladda Uganda ee ku aadan inay qaadan doonto isla markaana lagu soo afjaraya waxyaabaha xilligan taagan waagaag daawadayaal waxaad la socotaan wararka Somali Life Media markana hadii aan agno kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday hal sabab darteed taasi oo ah markaasi koramlaan kadib markii ay soo xaadir waayeen fadhiga aan tiro xildhibaana oo markaasi ku furan in kal fadhiga baarlamaanku uu ku furmo tirada kulanka soo xaadirtay ayaa noqotay 103 xildhibaan oo kaliya waxaana la sheegay markaasi in loo baahan yahay in la qaato tilaabooyin iyo qorsho muhiim ah oo lagu xoojinayo arrimahani maadaama ay socdaan dadaal kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal loo baahan yahay in laga shaqeeyo si looga fogaado waxyaabaha saameynta iyo dhibaatooyinka keeni kara sidoo kalena xildhibaanada lagu la dardaarmayo in ay ka shaqeeyaan sidii markaasi ay ku soo xaadir lahaayeen kal fadhiga waxa markaasi la sheegay inuu markaasi golaha uu aqriyay ana qaar ka mid ah magacyada xildhibaanada maqan oo lagu sheegay in tiradoodu aad u badan tahay isla markaana ay joogaan magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Abshirow oo si aad kaga hadlay arintaasi ayaana shaaca ka qaaday in la xisaabtami doono xildhibaanada maqan sidoo kale wuxuu intaas ugu daray inuu san jiri doonin aan markaasi xad gudub aan xildhibaanada ah isla markaana talooyinka ay qaadanayaan ay markaasi ayagu u meerinayaan si xoreesaadka golaha shacabka ku degsan sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintan si aad kaga hadlay maadaama kulamo badan ay hore sidaan kale ugu baaqdeen koramlaan waxayna sheegeen in loo baahan yahay in laga fogaado waxyaabaha markaasi dhibaatooyinka horseedi kara baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan wax aan markaasi ana tilaabo hore u qaadin ayadoo shaqooyin culus ay hor yaaleen waxana maalmihii ugu dambeeyay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku meel gaarka ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in laga fiirsado si markaasi looga shaqeeyo xasiloonida loogana fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka horseedi kara waagaag daawadayaal waxaad la socotaan wararka ana Somali Life Media qaybii hore warka ayaa daawanaysaan hadii markaneeno xildhibaan hore maxamed cumar dalxa oo ka mid ah baarlamaanka 10aad ee dalka ayaa wuxuu u jawaabay madaxweyne cabdicasiis lafta gareen oo si lama filaan ah uga hadlay doorashadii ugu dambeysay ee markaasi xildhibaano ay ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa ayagu xildoon ahaaba xilal kala duwan looga soo diiday kadib markii lafta gareen lagu eedeeyay inuu qaaday tilaabooyin albaabada kaga xiranaya siyaasiyiintii xilligaasi xildoonka lafta gareen oo qodobad jeediyay ayaa markaasi wuxuu ka sheekay arrimo cajiib ah oo markaasi saameyn ku yeeshay intii ay socdeen doorashooyinkaasi kuwaasi oo dad badan ay sidoo kale horey u filayeen kuna tilmaameen in madaxweyne lafta gareen uu noqday kaliya asagu inuu soo saaro xildhibaano sidoo kalena kuwa kale uu reebo wuxuuna markaana diraya
dalab iyo farriin adag oo siyaasiyiinta qarkood uu sheegay in waji gabax culus uu kala kulmay raali gelin ka dalbanayo sidoo kalena laga fogaanayo wax walba oo saameyn ku yeelan kara dhinacyadan gudahan daawada wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas daawade muqaalkana dugso garasi share gare nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran amar walba hala xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan soo gelinna mahadsanidin.